suldaanka guud e ee beelaha habaryooni suldaan maxamed suldaan xirsiqani ayaa markii ugu horraysay waxa uu ka hadlay heshiiska badda ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha somalilan iyo ethoobiya iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka Sultan Sultan da so manta, ka jira suldaan maxamed suldaan xirsikani oo ku sugan magaalada hargeysa ayaa war-saxaafadeed u soo saaray maanta siddeed iyo labaatanka bishan januari waxa uu ugu horrayn shacabka reer somalilan uu ugu baaqay inay ka midoobaan khilaafaadka siyaasiga ah ee saamaynta ku yeeshay wadajirkoodii iyo midnimadoodii sidoo kalena ay ka fogaadaan buu yidhi wax kasta oo nabadgeliya darro iyo colaado horseedi kara suldaanka guud ee beelaha habaryoni sidoo kalena maruu ka hadlaayay heshiiska isfahamee dhinaca badda ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha somalilan iyo ethoobiya waxa uu su'aalo dhowrah uu weydiiyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi isagoo sidoo kalena far inu diray dowladda soomaaliya iyo ethoobiya warsaxaafadeedkan uu soo saaray suldaanka guud ee beelaha habaryooni suldaan maxamed suldaan xirsikani ee uu kaga hadlay arrimaha dhowrkaa ayaa si guud waxa uu dhignaa sidan war-saxaafadeed anigoo ah suldaan maxamed suldaan xirsikani waxaaan maanta u soo saaray war-saxaafadeedkan inaan kaga hadla dhowr qodob oo aan u arkay inaan laga aamusi karin islamarkaana u baahan in talo iyo tilmaam laga bixiyo marka uu horraysa waxaan bulshada reer somalilan ugu baaqayaa inay ka midoobaan khilaafka siyaasadeed ee saamaynta ku yeeshay wadajirkooda iyo midnimadoodii isla markaana laga fogaado wax kasta oo nabadgelyo darro iyo colaado horseedi kara arrinta labaad ee aan ka hadlayo waa heshiiska badda ee ay wadagaleen ethoobiya iyo somalilan kaasoo sababay hadalhayn iyo buuq badan haddaba waxaan su-aalo weydiinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxa aynu ognahay ethoobiya bad maleh ciidanbadeedna way leedahay madaxweyne waxa aan maqlay in heshiiska aada la gashay dowladda ethoobiya uu soconaayo konton sano haddii ay sidaasi run tahay madaxweyne konton sano way yar tahay inkastoo aanay joogi doonin ragga maanta talinayaa waxa hadhaya oo waxa aynu maanta qornown markaa mudane madaxweyne markaa muddadaasi kontonka sano ay dhammaato miyey ethoobiya kala diraysaa ciidankeedii badda mise waddan kale ayay u guurayaan mise waxaa dhalanaysa bad cusub oo ay ethoobiya wax ku leedahay waxa aan si buuxda u taageersanahay jiritaanka iyo qaranimada jamhuuriyadda somalilan balse taas macnaheedu maaha aniga oo soomaali ka hordaaya inaan xabashi u galo inta aan sharciga ka aqaano ma jiro madaxweyne khariidad beddeli karaa maadaama oo soomaalidii kale aynu kala tagnay baddan somalilan waxa saami kuleh reer khaatumo la'aantoodna ma hirgeliso mana soconayso wax arin ahi mudane madaxweyne waxa aad tahay madaxweynihii shanaad ee somalilan waxaana kaa horreeyey afar madaxweyne oo kale ethoobiyana madaxweyne keliya lama aysoo hadalqaadin bad iyo wax lamid a laakiinse su-aashu waxay tahay adiga maxaa kuu gaarah madaxweyne madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo inta ka ag hadlaysaba waxaan leeyahay candhuuftiinna dibu luqa labadiinna dowladoodba haddii aad tihiin ethoobiya iyo soomaaliyaba waannu iskaga kiin filannahay waanan iska keen celinaynaa haddii aadna soo hunguraysaan thobiya miyey diyaar u tahay inay dowlad deegaanka soomaalida e ethoobiya ay ka dhigto dal madax bannaan oo ku beddelato bad ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay gaar ahaan reer somalilan markii la jeexay xuduudbeenaadka abwaan soomaaliyeed oo garan waayey wixii loo jeeday ayaa yidhi qoonsada halkaas waxaa ku jira qabar la xaad weyne hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa allaha u naxariistay ereye ka mid a maansadii abwaan gaariye oo ah anigana hadhow iyo faallo halista ah inaan ka afeeftay ولی به هولیگ گادی هگر لواوی تاريخ ذا تاریخ المامن و حلمامین الله سلطان محمد سلطان حرس قنی هذا لکن کسوی یاری سلطان کجود بريوني هبریونی سلطان محمد سلطان حرس قنی ایا وحه و کس آدی یا حل و بوق بدن یه قبل کی عالم کبا هشیز کیس فهم اکودی بیش اي ای اديس داده از آبادا ای دلک ایثوبیا ای کودا جلن مدحوينها سومالي لان موسى عبدي اي الوزارة ها ايتوبيا ابي احمد عدفتاح الرد صاب تي في هرقيسة ما شاء الله سوده هذا شركة التالسوم محمل وحي كود دياريسي اذيق انترنت اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وايشا بلكتيدا انتو سو قد لان هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو cayaaraha iyo onlaine gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numbarka gaaban